بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وذيالك سوى هذا برنامج جارة ايه ونكوئ جينو ورئيس أن الله يلنا محمد قربابة أو أه قويها نكو تقصصي علمي كحسابات كيقول بعلنتا عن شورها إن أما سي بي إيه وحلو يقانو عبدولي مالمي معلمي لصورة في كولومبوس أيو كسبنا إن مركب برنامج كنا وحنكوئ ايه جدا وحياة وبدن وأرماسي الحريرة إن عبد ولي هاي في يسون برقش. <applause>

قناع سي بي مجا مقع قناع سي و مقع محمد سي بي بي اللي سي بقى لها هاي قبرت إلا رافيس والله سوى اللي باتن و حقا حسابات كا هنطلق دور نماذا ستيت كا مال قش حتى قناع سي ايو بقى سوى قفك سوي سيد النمو مقع

sida u dhisan wadanka aneto sida hida hirkadaha sharciga ama loyerka loo yaaano ama cbiyaasha loo yaqaano badankood aasasayaashabaa loogu magac daraa waagii aan yaraabaan gacanyaro waxaan u ahaa niban xisaabiyaala xirfadlayaala nimankaasna waxaa la dhihi jiray medcolf and hages <practices> labo magac oo las nama lahaayeen oo iswato anag waxaan idi insha allah markaan soo koro ama sabo barbaaro

waxaad ku takhasustay cilmiga c b a-ga ama xisaabaadka maxaa loola jeedaa xisaabaadka ganacsiga ama n xisaab raaca wax yaraan dib u laabanaya qofka shaksiga markuu maqlo xisaab maqlo waxaa laga yabaa inu ka fakero numbero laisku daray lakala jaray ama loo qeybiyo waa sax waxaas xisaab weyaane laakiinse waddanka aan deganahay waa waddan aada u hormara weeye oo ganacsiga adduunka ugu weyn weyaane soo xisaabtiisa ayadoo taasah haddana waxaa soo raacayo xisaab sharciyaysan baa soo raacayo xeerar u degsan xeerar ka badan yihiin xeerarka xataa haddana ay sii kala baxayaan soo marka aan leenahay xisaabta ganacsiga waxaan ka hadlaynaa wax ballaaran baan ka hadlaynaa oo ay ka mid tahay e qorshaynta edejinta emaaraynta iyo isla xisaabtanka xataa waxaa imaanayo marka la kala iibsanayo ganacsiga baata imnso o anigada waaaku baraarujiya ganastyaaah inaad ugu yaraan yeelato systm w ku hago sym w ku maareyo oyan aad la shaayso qof xerfadlaa oo ao a si hadhow dhibaatooyinka ku imaan karo ooqofkaas kaaga dabei karo markaad haysata xisaabajisana wax kasto ayaad runtii is celin kartai marka aa fiirinano somaalidu waay isticmala ereg

dadka soo galootiga ee aadka u koreya muhiim wuxuu ugu yahay inay yeeshaan xisaabraa deo markaan cilmi bales baan suubiyey oo aan ku suubiyey gobolkan ohio iyo gobolka minnesota soomaalida keliya marka laga hadlayo waxa aan ka hadlayno waa soo gelinta kama hadlayno wax ay hayaan waxaa lagu kiyaasaa soomaalida degan minnesota iyo ohio in ugu yaraan wax dhaafayo dhowr bilyan oo doolar inay ku soo kordhiyaan ganacsiga guud ee goboleda lacagtaasna runtii waa lacag aada u badan marka aan leeya waxaa weyaan maadaama soomaalidii hadda ay aada u korayaan fahmeyna ganacsiga ayna ku faafayaan ganacsiyo kaloo kala duwan oo amal aan lagu aqoonin muhiim bay u tahay inay haystaan xisaabda jisan xisaab waafaqayso sharciga ee tiigsan soomalida wxa kumamahay jiraan marka qaarkood

in lagu ganaaxo in xabs logu geliyo soo muhiim bay u tahay soomaalida ganacsatayaashaah inay leeyihiin xisaab dejisan oona waafaqayso xeerarka udejisan wadanka iyo gobolkaba waahagaag cabdiwali ganacsatadu sanad walba wadankan maraykanka waxay sameyaan waaloo yaaano cashuur celinta n waxayna la kulmaan dhibaatooyin badan oo qaarkood isku dhexya dhinaca xisaabaadkaa kadibna waa looyaaan hay-ada irstu waxay ku samaysaa dabagal oo aarkood lacag badan ganax laa marka ganacsatadii soomaalidaahad ahmiyad masiinaan ina heaa a exert o ku taaa cb g marka ahmiyada ganasiga leaamanas soo korand m mid weyn ha noqdo ahmiyada u yeelan karo wadankan maraykanka inaad leedaha isaaby ama isaab raac awaaad ka dhawaaja hay-ada loo yaaao irstaa di araa wa hay-adda ugu awood badan ee wadankan maraykan way ka awood badan tahay xataa wasaaradda arimaha dibada wasaaradda difaaca sababtoo ah canshuurta waa laf dhabarka qaranka uu ku dhisan yahay wadan kasa siduu uga casrisan yahay uga canshuur badan yahay buu runtiina uga awood badan yahay ugana deeqsisan yahay haddaan dib u laabto su-aahaada oo ah waktiga canshuur celinta badankood waa sanada markuu bilowdo bisha kowaad ilaa bisha araad dhibaatada bulshada somali waawaa badanood xisaaba jisa ma haystaa markaas soo braarugaa leya waktigiibaa igu socdo hadda wa diyariyo markaise wa ku diyaarsanan caabada badan baa imaanayo adigu xataa runtii jahinimo ku genaso waxaa laga yaabaa in boonooyinkii ama araskii aad kaa baa inad waa laga yab badiso

haddii aadan hagi karin ama aadan sheegi karin meeshu ka yimid waxaa laga yaabaa in canshuurtii aad soo bandhigtay intii la bedelo canshuur dheeri ah oo ribo wayato oo ganaax wayato in lagu saaro swaaan kusoo koobaa suaahaajawaabteedaah mar kasto lahow qof xirfadla ah oo aad aamini karto wixina ulah khibrad shalay waxaan ka hadlanay arimo ah mararka qaarkood sharciga wuxu u baan ya in lasii fahfaahyo wayo sharciga adig ku qabanayo

caqabado badan ayay dadku kala kulmaan n n waxaa dhacda in qaarkood n dadkii intay uxareeyeen lacago badan loo soo celiyo dhowr sano sida aan wada ognahayn hay-adda ar stu degdeg uma qabsato dadka w waa lagu naaxinaya sanado badan kadib adigiyo bada dh kudhex jira lag qabsanaya marka n ganacsatadaasi qaarkood horay sida kiisas aan n kulano kaleet waxay leeyihiin ganacsatadii noo xareysay businesskeena waxay sameeyeen qaladaad anaga aana shuqul ku lahayn haddii qofkaan qaladaadkaas u shuqul ku lahayn oo qofkii xareynaya taxiga u qaladkaasi leeyahay sidee loo xalinayo horta waxa oran sharciga qoran mise waxa kale sharciga qoran waxaawaaye qofka ganacsatada ah ama muwaadinka ah asaga ayaa mas-uul ka ah canshuurtiisa adiga ayaa saxiixayo sida aada caafimaadkaada uga tahay ma-l uga tahay On, sidoo ale ngtaha mu so eedda ma saari kartid qofka ku buxiye ameedda waxaa la saari karaa keliya qofka ango kaleah markii aan kas iyo maan aan sharciga baal maro taasna runtii way adag tahay in aniga lagu cadeeyo inaan sarcigii baal mara waxaandib u laabanaya shaiga waxaan soo bandhigay ogow waaa tira waalawanaaxinayaa wadankan saddex boqol oo me ka badan baa ku nool

so arga oaniga wad lb w dhaa waa dhae kuwa csub ama kuwa hada usa dhibat k imani habadbadan waa dhiirgelinb ig ahad sababt waa dlye witaan iyo ods iga yimid hada bishi ore a la sootay gaaaa wa oog minneapolis ods ka yimid waa ajiibey wan abalay halkaana sid ae

sidii aad wax kalgsi faa'iidiled markaa sadexa hesho baad bilaabi kartaa diiwaangelintii haddaan ku xijiyo dadka hadda ganacsiga iska leh maxay u baahan yihiin haddaadan hadda haysan saddex qof haysan waxaan ku dhihi lahaa haddaba raadso si dadkaas aad ugu biiriso ganacsigaaa ayagana ay muxuua ku gacan qabtaan barnaamijyada fududeeya xisaabaadka marka la fiirinayo midkii ayaad isleedaha waa uu ugu fududyahay

aada iyo aad ayuu mahadsanyahay kaasi waxa uu ahaa cabdiweli maxamed qarboobe oo ah aqoonyahan ku takasusay cilmiga xisaabaadka iyo canshuur celinta kuna nool wadanka mareykank gaarahaan gobolka siyatr lakiin cabdiweli waxa uu kusugnaa maalmahani magaalada colombos ohyo intaas ayaan kusoo afmerenaa waraysigii aan uga hadlanay arimaha tagsi celinta iyo ilaalinta xisaabaadka ganacsiga cabdiweliaadayaan kaaga mahadcelin wati maaan inankugusooboagaagdaawadayaal tan iyo kulantin dambe waxaan idiin leenahay nabadg iskuullada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee colombus ku yaal afar xarumood oo ku yaalla waddada morisrod oo kale ah dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeenna robetiscow waa hal abuura ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee daladda concebt waa kuwo lagu kobcinayo sareno loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan <muchan> casharada dugsiga like sare iyagaoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collej-kana iyagaoo jooga dugsiga sare waxaan helay dhibcaha <de> collejka ka <whan> hor inta aana aadin collejka runtii waa fursad muhiim ah inaada hesho shahaadada collej-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa wadada ugu wanaagsan ay ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagaoo qaadanaya casharada caadiga ahee dugsiga sare inay qaataan casharada collejawaxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho taya leh iskuullada horizon waxay ka caawinayaan ardayda leyle sidooda si bilaasha ayagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay columbus degan yihiin horizon macaadka syniska iyo waxbarashada ee columbus